بسم الله، معلومات ku saabsan COVID-19 iyo dadka ku nool dalka Ireland ee afka Soomaaliga ku hadlo. Waa idin salaamay. Magacayga waa Zakaria Cusmaan, waxaan la shaqeeyaa turjumaadaha kala duwan ee translation.ie iyo World Perfect. Maanta waxaan rabaa inaan idin kala hadlo tallaalka COVID-19 iyo dadka heli doono ee ku nool dalka Ireland ee ku hadla luqadda afka Soomaaliga, kuna saabsan goorta la heli doono iyo jawaabaha kala duwan ee kala ah waqtiga la heli doono, goormaan heli doono, iyo wax walba oo su'aal ku saabsan. Fiidiyogan wuxuu ka socdaa adeega caafimaadka ee Ireland HSE. Marka waad ku kalsoonaan kartaa macluumaadka ka socda dhaqaatiirta iyo saynis yahanada ku nool dalka Ireland kuna saabsan tallaalka COVID-19. Waxaa jira macluumaad ku saabsan tallaalka COVID-19 ee la soo dhigo internetka ama meelo kale ee baraha bulshada ah. Ka taxadar, waxaan aaminsanahay waxaa jiro macluumaad qaarkood aan sax ahayn. Sidaa darteed, mar walba waxaan rabnaa inaan hubino cidda aad ka heshay iyo macluumaadka aad ka helaysid COVID-19. Sidaas daraaddeed, waxaad ku kalsoonaan kartaa meesha ay ka imaaday warbixintani. Waxay ka imaaday HSE, adeega caafimaadka ee Irishka. Sidee tallaalku kugu caawin karaa? Maxay muhiim u tahay in la qaato tallaalka COVID-19 markii aan helo? Hagaag, waa su'aalo aad u muhiim ah. Waxaan wada ognahay dadka qaarkiis aad ayay u xanuunsadaan haddii ay qaadaan cudurka COVID-19. Kumanaan dad ah ayaa u dhintay cudurka COVID-19 dalka Ireland. Nasiib darro, sidoo kale malaayiin kale ee adduunka ku nool ayaa sidoo kale u dhintay cudurka COVID-19 xagga ay la eddaran yihiin kuwo badan. Ma jirto hab lagu ogaado sida COVID-ka ku saameyn doona haddii aad qaadato tallaalka, laakiin waxaan ku sheegaynaa: kow, tallaalku waa bilaash. Qof walba ayaa ka caawin doona ka hortaga inuu wuxuu ka caawin karaa qof walba inuu ka hortaga ku xanuunsado cudurka ama uu helo in cudurkaasi. Sidee badbaado u leeyahay tallaalka cudurka COVID-19? Tallaalka lagu isticmaalo dalkani Ireland waa kuwa badle, sida ku ogaan karaa tani. Dhammaan tallaalada lagu isticmaalo Jamhuuriyadda Ireland waxaa ansixiyay hay'adaha dawooyinka Yurub iyo kooxyo saynis yahano iyo dhaqaatiir. Waxa keliya ay ansixiyeen tallaalka iyo daawooyinka badqabka waxtarka ku leh dalka Ireland. Si walba, daawo kasto ee dunida taasha ama tallaal kasto, waxaa jira waxyeelooyinka qaarkood. Tallaalkani, waxyeelooyinka qaarkood waa kuwa aad u khafiif ah. Waxaa ka mid ah waxyeelooyinka tallaalkani la arka marmarka dhifka. Waxaa ka mid ah: markii cirbada lagugu duro ama ayaa tallaalka qaadatid, waa inaad dareento maqo xanuun, daal badan, inaad kala goysyada ku xanuunaan, iyo qandho yar. Waxyeelooyinka caadiga waxay aad u badan yihiin saacad ama hal maalin ama laba maalmood. Badankood aad ayay u yartahay tallaalka xasaasiyadda laga qaado. Fadlan u sheeg qofka ku tallaalayo haddii aad ur leedahay ama aad xasaasiyad qabto ama arrimo caafimaad ay jiraan. Fadlan la wadaag qofka ku tallaalayo, isweydii wax walba oo su'aal aad qabto. Waxaan ku sheegayaa, waxaa lagu siin doonaa buug yar oo macluumaad aad u faahfaahsan kuna saabsan waxyeelooyinka iyo soo raaca iyo faa'iidooyinka tallaalka uu lagu siinayo. Tani waxaad ku heli doontaa luuqado badan, waxaadna ka heli doontaa sidoo kale luuqada dalkaaga hooyo ee af Soomaaliga. Sidoo kale waxaad ka baari kartaa hse.ie. xasuusno, malaayiin dad ah ayaa adduunka oo dhan horey u qaatay tallaalka COVID-19, waxaana Ireland ama dowladda Jamhuuriyadda Ireland si dhow ah ula socotaa dadkii waxyeelooyinka ka soo gaaray ama waxyeelo, waxayna ogaatay in waxyeeladiisa aad ay u yartahay ama khafiif tahay. Tallaalka waxaa la siin doonaa dadka jiro 65 sano iyo wixii ka weyn, shaqaalaha daryeelka caafimaadka, dadka ka yar 65 sano laakiin xaalad caafimaad qabo. Waxaa lagu ogeysiin doonaa ama ku soo ogeysiin doonta HSE. Waxay ku soo diri doontaa fariin ama warqad kaga soo gaarto kuguna socoto inaad tallaalka la gaaray xilliga aad qaadan lahayd, markaasna ayaad qaadan doontaa tallaalka. Dadka ku nool ama ka shaqeeya goobaha dadku aadka ugu badan yihiin, kooxdaasi waxay noqon doontaa kooxda xigta ee qaadan doonto
talaalka covid 19 ee ha ka walwalin ee HSIE waxay kula socodsiin doontaa wax walba oo ka soo kordha ama wax walba oo ka imaado waqti walba ee noqoto waxaan si degdeg ah markii aan lugaaro kugula talinaynaa inaad qaadatid oo talaalka covid 19 si uu u yareeyo ama kaga hortago in aad cudurkaasi qaadid macluumaadkaasi macluumaad badan waxay kugu soo gaari doontaa markii aad hesho waraaqda kuga imaato HSIE haddii aad go'aansato talaalka inaad qaadanin tani saameyn ma lahan ka sharci ahaan dalka Ireland dalabka inaad ku sugnaato iyo inaad joogtid buu wax micnaa kama lahan waxay dalka Ireland ku ballanqaadaysaa ama jamhuuriyadda Ireland wax walba oo go'aan shaqsiyana inay HIC qaadanayso fadlan ogow waxaa jiri doona fursado yaryar ee talaalka lagu heli doono kuna uusan kana dhici karin inaad bukooto fayraska haddii aad talaalka qaadato waxaa muhiim ah inaad talaalka qaadato kuguna talinaynaa haddii aysan jirin waxyaalo aad ku diideyso taasi waxaa sababta muhiimka inaad qaadato talaalka covid 19 xaggee ka heli karaa macluumaad dheeri ah macluumaadka dheeriga ah waxaad intaasi in ka badanba ka heli kartaa GP-gaaga ama medical card-kaaga dhakhtarka ku qoran waxaadna la xiriiri kartaa dhakhtarka ama qoyska ama dhakhtarada ee dhakhtar walba aad leedahay haddii aad dhakhtar lahayn waxaad raadi kartaa xarumaha caafimaadka ah sidaas ayaadna ku heli kartaa macluumaadka talaalka covid 19 aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin inta ku hadasha afka soomaaliga waxaan idin rajaynayaa dhammaantiin badqab iyo caafimaad waxaan idin rajaynayaa sidoo kale inaad u sheeriskaraysiin walaalaha ku dhaqan dalka Ireland ee ku hadla luuqadda afka soomaaliga wa idin salaam asalaamu calaykum